fadlan walaal subscribe ku ahaado maansan ya khayo gombalelkana furo mahadsanid. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bulshooyinka Soomaaliyeed meel boo joogtiin waxaan leenahay Ramadaan Kariim waxaan ku jirnaayaan tan dhan hoolihii samafalka agoonta aan diiradda ku saareynay maadaama Eid la galay jambuluule last in emirates oo sheekadana soonka last in emirates marka waxa waa dadka wax soo dhiibaayo in badan horta khayrad badan way igelinayeen maasha Allah hadii saan ku sii socdaan hormar waa gaarayaan marka alxamdulillah waad u jeediin lacag laag waa dhiib ilaa wax fiiriso maahane dhig wax macnaa uu lagu arko waa u jeediin ilmihii oo masaakiinta agoonta ahaayeen maasha Allah maanta waa soo booqanay marka alxamdulillah marka horeysa buufli ana islihibaanay ayaa siinay hadda maadaama iita hadda waxaan sidaan marka le walaalihiina uu faa'iideeyaa gabadha xaaladeedu waa iska xaalad oo dadka dhan agoonaaba duruuf ku nool ma sax waa dadka dhan horta ayuu oodi leh xataa duruuf leh waa xamad qof agoonaa dig farxisid walaa ilaahayna waa ka farxina marka maasha Allah waxa waaye wixii idinka aanu soo dhiibteena maanta aan wadnaa in walaashayna maanta aan gacanta ka saarno ilmahaana facood inay u akaadaan oo u iidaan oo sidii facood u iidaayaan wax weyn waa macnaha ilmaha kale markii dhar ugu jiro oo ay faraxsan yihiin oo bistool baaruud ay wataan cunugan guri lagu xareenin marka facaa wixii isfalaay fal waaye finjib baa kugu dhacay marka alxamdulillah maasha Allah waa waxaan rabni walaashayna inaan su'aal yar weydiino waxbarashada ilmahan iskoolkooda iyo dugsigooda yacni sida macnaha yacni ku kala wado caafimaadkoodii dadka garab ku sii maana horta mar waa xog aan ka wareysanay jambuluule ala hadda maanta imaan soo raacni mubtaa sax marka lacaga u keenay haddana lacagii ii dahay iskoolkii dugsiga ka waran bay walaalkii $200 Mareykanka joogta hooyo ka xanuunsan iidan wax xanuunsanahay tiri in la isoo diciya raba marka Aamina Bashiir Haaruun $100 loo dhiibay lacagta isoo dhiibtay $300 $200 waxa uu keenay walaasha oo ilmo agoon haysta marka $200 farta ka saar Aamina Bashiir Haaruun hibo Cabdullaahina $25 $25 waxaa soo heli muxuu ahaaye Faadumo Cabdi oo $10 ah Ikraan oo iidan Muqdisho joogta oo $10 ah Cumar Saciid oo $20 ah Fartuun Maxamedna $100 Fartuun Maxamed yaa $100 siis waxaa soo heray Asli Dubad Cabdallah oo $10 ah waa konta ugu dambeeyay waxaan siinay $415 naanti afur iyo karisa lagu jira saas darteed anagana orodaa lagu jiro walaashayn soo dhawaaw $415 mar labaad ku keenay Aamina Bashiir Haaruun hooyada waxaan nuustaa ciidan waxaan nuustaa waxay tiri qofka kaloo Muqdisho ku dhiban wax walba iiga daran lacagta asaga loo geeyay marka ciido xanuunsan oo maani hadday ficinta maani kale iska xanuunsan waxay jeclaysatay ilmo agoon in lacagteeda loo siiyo wadaadka waa dhintima hoose sheekh marka u ducee dadkan walaalaha aamiin Amin.
فرتون محمد استريلي جوكتا امين بشير هارون هبه عبد الله فاطمه عبدي اكران او مقدس جوك $10 عمر سعيد يو فرتون محمد جامع يو اسلي دبت عبد الله او ايدنا $10 افر بقول تمن ايشن دولار قعدتا مقهاستا ما شاء الله واقهاستا ولا لها مدعيسي اجري يا حسن عم ستوك لله يا كسيو انت حنوصلنا الله عافية اولاد ونبار الله ودهو انت اسكي فعلي هذه علمها قربك الله قام ابا انا نود الله انت ما انتم فرح سنة معناها عفورك ما داي يا من مسح عليها الاسطمع ايه وحواي ما شاء الله واجيده ولا بدن انت كبح اغون جو انت كبح اغون انت كبح اغون ماكسيلس كو درنيا هادن لعقت لوكال خيبنو يا لوكال بخنو يا تيد كل اغون هاديت كفرح سيدا لو داي وحير ما وحوين واي يعني فرحه اي فرحه اني تكي ادم فرحه اندريمي وح لدريمي كرم ما قلنا يا ما عداس انو كان وابكو خصبنا ساوتو هلا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابته وسلامتي من البوجوكتين امه الصوماليات ومسلمين تا دمان وان سلامينا رمضان الكريم عند الله وحاصل صعنا عن صاحبك جنب لوف او ادي اد او تقانين او صدقنا نغ لا قيب قادنايو اي اد او ما دعلينينا وحنا جوقنا دد اغون مالمها دن جنب وحا ان غوب دو محله رئيس رئيسة دد عقول ساكين وعقولي ما شاء الله ما شاء الله أقدم بنتي هاد واحد لي سيدا دو جيل جيل ونح عرورات وحان ربنا مركمان بادينا كسي وريسونو سيدي أيضا مأردتو معنا بوخشادان وإماني وحبرشادو دي يو معنا عفماتكو دي سيدي معنا يو أردتو مكي حانو سادانو كان يا وحا كرب كسيو أردتان ويهيهين إن كرلو سوكي رواية مركو دكسي قولي سكول كو معنا سيدي ويا معنا حانو دي عندو كوفي عندنا اي دوسو ميديتان معنا دوسو ميديتان اسكول ميديتان معنا دوسو غران ميديتان هاي نلا شود الحمد لله ما بعرف بس شو شكر الحمد لله لا وحكس مش غسه ولا شيء هذه waa sahma shaqo anaga ernaanta adimana wacanine anaga ku soo raadinay ilmahan agoon hadii ay yihiin ummada Soomaaliyeed waajib ka saaray inay garab siiyaan aniba agoona ahay in garab la isii waa jeclaa laakiin waqtigii garab ma soo helin laakiin waxaan jeclaa hadda agoonka hadda jiro inaan garab siiyo marka xanuunka aaba meesha ka tagay cid kasta dareemi karto walaashay ma faantay marka walaala muslimiintana waxay diyaar u yihiin in walaalahooda caawiyaan marka lacagaha la soo diray hadii aan galno listiga dadka agoonta ee dadka lacagaha u soo diray waxa kamid ah Farxaan Xasan oo $20 walaashii $20 ka Ifrax Muqdisho joogtana $5 ninkeeda shaqo la'aan ah in Ilaahay shaqo u ka sahlo ugu duceeyo Ifrax magaalada dhana shaqo la'aantaan ka jirta anaga insha Allah ilmo agoona ka farxiseen wadaadka insha Allah inuu shaqo helo Allah u kas Najib Abdirahmaan oo $25 cade Najib Abdirahmaan cade waa $25 walaashiisa oo ilmo agoon heesato ayaan ku wareejinay waxa $20 soo dhiibtay Khamar Maxamed Abukar oo $20 $30 waxa soo dhiibtay جواريا الشيخ او ايدنا $30 سو ديبتي سمير احمد او بخول ايو كنتن دولار سو ديبتي ايو نمعو مي او ايدنا بخول ايو كنتن سو ديبتي سدح بخول سمير احمد بخول ايو كنتن نمعو مي انا بخول ايو كنتن سدح بخول بزيس ما شاء الله فاضومة محمد $10 $5 ne waxa isla leh dad hore lacag u soo dhiibay oo lacagii ka harharay hadda walaashayn ugu darnay waxa kamid ah Sheikh Maxamed Ismaaciil oo $3 iyo caasho aga weyn oo iidana $3 waa $5 ilaa $1 oo sarifnay $6 ha
marka saddex iyo saddex dirso dar lix shan doolar aan ku siinay lacagtan kale oo shilin soomaaliga walaashii tan waa hal doolar lix doolar lacagii ayaga u harhari waayo oo hore loo bixiyay wixii ka haray marka sintii xataa heermaansan haddii anaa waxaan jecelna haddii sadaqo loo soo dhiibay inaan sadaqada ku dhiibna marka caasha caga weyne saddexda doolar lacagtaada ka hirtay sheekh maxamed ismaaciil adina saddexda doolar lacagtaada ka hirtay walaashii caruur agoon haysato aan ku siinay shan doolar iyo hal doolar oo shilin soomaali aan soo sarifnay intaas kabacdi ay walaashii dadka muraaday leeyihiin muraadkooda aamiin muraadkooda haddii sharci laga haysto ay tahay iyo haddii ilmahooda baar in ilaahay uu dhiga ay tahay iyo haddii wax walba qofka asaa og bisma billahi tawfiq intaas kabacdi jamba waxaa jira dad badan oo lacaga soo dhiibo dadkaas badan cirn ahaantii lacagahoodana ma kala qaadi karno hadda saddexdan doolar qofka soo dhiibay lacag laba boqol hore usoo dhiibay dadaa la siiyey saddexda ka hirtay marka waxaa hadda kabacdi waxaan ku talagelaynaa insha allah bidnilahi kariim lacagaha la soo dhiibo ama kun doolar ha noqoto ama shan boqol ha noqoto halka qof soo dhiibo inaan hal mar aan bixino si annaga ay noogu fududaato hoosha haddii qofku waa loo kala qeybin kolley ajir le waa waxay mogta haddii qofku waa loo kala qeybin la dhahona annaga xisaabta xoogaa khalad naga geliya marka ilmahan waxaa la rabaa aamiin ilmaha inaa dhar iid loo gado maasha allah meelaha qaar waxaa jirtaa jamba loof oo la tegi karin gabadhaan gurigan waxaan ugu ballaminay oo meel dhow ma aan u dhahnay annagoo ka taxadiraynay hadba axwaalka magaalada marka walaashii arrintan lacagta lagu siiyey labadan beer ka hor oo iidan afka noo saaran tahay iyo hadda maxaa iskaa bedelay maasha allah gabdhaha maasha allah iyo wiilashaan dharkooda ha maasha allah waa tahay aad a umahadsan tahay intii barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono ha lacagta aan bixin waxa waaye afar boqol lacagta waxa waaye kow labo saddex boqol saddex boqol iyo labaatan saddex boqol iyo afartan saddex boqol iyo lixdan saddex boqol iyo siddeetan tobanka haddii lagu daro saddex boqol iyo sagaashan labadan shan haddii lagu darana waxawaaye afar boqol labadan shan doolar haddii lagu darana afar boqol iyo toban iyo kan ku dar hal doolar tumikoodoha marka waxay noqonaya toban iyo afar boqol iyo toban iyo koo doolar walaashii mahaastaa idinka ma arkoosiin alyad bilyad idinka ma arkooyino waxood umsiino hay ii waran faraxsan tahay waxaan kaa rabaa beesadaada dhar iid ma lagu gadino walaalaha u duceeya in muraadkood ilaah u saaliya cadi ma sooman tahay hay maxaa jira moosa ma khush ku cunay miya waa lii sheega wallaahi marka waa mahadsantihiin kumatileydan waxaan leenaha ducada aad duceyseen waa la arkay allah nii aqbalo idinkana muraadkiin allah saalo cid walbo niyadda ka jecel in walaalka muslimka wax u qabto soomaali dhanoo wax u qabta cid walba oo qof dhiban oo masaakiin soomaali daryeelo oo ka khusuusiya annaka dhanaana daryeesha walaal annaka iyo dhanaa wax noo qabatay marka intaan barnaamijka mid lamid kumdan sheergaray waa mahadsantihiin